بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسول وادا ورك هبين التلفزيون كرئيس قد بدأت كدا وندون تنا وح كمدا فافهنا دراضة وكسر بحى قصارة كدا شيء مدافيع كسر دعي حافظة كتر سن مجلد مقدشو تلسك عيد كبوليس كأشيء إن يدت أصو قبتين هو بيال كدا عي بريا كويا لا حافظة مجلد مقدشو أي كسر بنايين دت شعبة دولة فدرال كأه وشيكتين عيد كحوق قد دلكو أي هول جلكو فشليين ويرق رحياء ويدمع صنايين نيفليان حبنا كتر سن الشباب وزيرك قاشان ليقا دولد فدرالك صوماليا ومانت مقالد مقدشة كفوري كولا ودتشيا اللوغا عرنسان ايو هند الشرعيات كدفاع قرنكا قضا بداس ايك وكلا او فهفه سن ايد وركا يكو داون دون تاني كسو لوادا وهاقاق داود يالسهر داعوركي باعت كود داوتين فافاهنا دارادا اياك صباح ايا قصارها كرد شاي مدافع لو قرا عاي حافظة كترسان مقالد مقدشو متك مدى مدافع دا ايا وحا وكود عاي قوري داد اسكو قويسا اي دقنايين وكويا لدقم دا وابري ايادو اونا قصارك لدوان ويسو جرى مدى مشي مدى وعق وكرد شاي عبدالرشيد سانداري ايا وركا فافاهنا ايا تراهو بيالا يا وحاي كوسو دعين حافظة كتير سندقموين كقبل كابنادر وحانا كده الشيء دمشي يا دابع يودن قويس دينيرا ودقنا اقاقار كا اوتو اوتو وحالكاس وصامين اوكو ياشي قويس كان اوكا قومنا ابي افر عرور او للاي يحاس كيسا يا هل مركو ده غير يودي مدفعاس كوسو دعي قولي غاز هو بياشا او جوكتو دلاغ مغلاي قيابك ميدا دقموين كقبل كابنادر يا وحاي كوسو دعين حافظة كتير سندقموين كورت نبدا حمر ججب وابري iyo sidoo kale qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir hadaba mid ka mid ah ehelada guriga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhacdadan iyo sida ay u dhacday runtii maanta waa maalintii waxa nunka badneeday maalintii hooyadeeda iyo aabahay dhaleen iyo maanta hada laga joogay daday waxay mareysaa 40 ku dhawaad 39 jir ama soo marin maalin maanta ka xanuun badan waayo maalintii uu go'ay wiilkii garabkii ahaa runtii nasiib xumo horta saaki walaalkayga hal ciiso masaaid ku soo dukuday aabe ayaa salaad dad dushay masaaidka aabe wuxuu kiyaa imaam asin wuxuu kiyaa macna khadiib runtii saaki salaada subax markuu aad lahayn hoobiya ayaa ku soo dhacay walaalkayga salaad waqtiyadii qadir salaad lagu jiro ayaa hoobiyan soo dhacay runtii waxa ku nafwaayay walaalkayga iyo macna waxa ku nafwaayay gabadhiisi urudkiisa ee xaliim gaaway iyo waxa ku nafwaayay wiil yar oo mar dhow loo dhalay umashiis laga soo baxay oo aad iyo aad u jeclaa waxaan haddana meesha ku sii dhaawacmay xaaskiisi oo naciimo iyo laba gabdhood ayaa meesha ku dhaawacmay qoyskaas wuxuu ka koobnaa total lix ruux ayuu ka koobnaa wabacadaalika saddex way ku dhinteen meesha saddexna way ku dhaawacmeen wixii dhintay dhinteen waxay u baahan in la aaso oo la dhaqo la kafano oo la duugo laakiin waxa nool oo haddana dhaawac ah oo macnaha walaalkeenna kama tegin maal kama tegin wuxuu ka tegay macalin buu ahaa mudaris buu ahaa casharadu buu akhrijiray kutubadaas aad u jeedin ayuu ka tegay kutubadaas waxa aynin nooma tegin waa macnaha marka soomaalida kuma koobay waxaan ku koobaa muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibidbu codsi waxaa naga ah oo aan u baahnahay wixii dhinta dhinteen wixii nool oo dhaawacan si loo samata bixiyaa waxay ku jiraan isbitaal degfer waxaan sheegay inay runyihiin inay banyihiin waxaad ka soo ogaadoontiin isbitaal degfer meesha laga arki karaa islaantiisi iyo dhaawaca iyo labadii gabdhood waxaan u baahiyeen samata bixin iyo tarbiyeen noloshoodii iyo wixii dadka marka meel kastay joogaan waxaa ka codsanaynaa inayna garab qabtaan wiilkaas walaalkeena oo wax asnawita aysan jirin oo kutubadaas aan ahaynin iyo madrasaas uu ka tegay aan ahaanin ilmahaas dhaawac ah se u samata bixnaa maanta meesha waxa ka dhacay waa arrin xanuun badan waayo nasiib xumo horta hooyo hawaaway ayaa ku dhacay oo cid loo saariyo ama loo qisaas aan lahaynin taas waa nasiib xumo waxaa jira hadda qof dilaa walaalkeena maanta waana loo qisaas la ama waa iska cafi lahayn nasiib xumo wey haddana nasiib xumo haddana hooyo si toos haddana guri walaalkeena soo beegsaday taasna waa nasiib xumo anagna qabtay alxamdulila ilaah ku mahadsan haddana nasiib xumo khaasatan wuxuu ku dhahay hadine sariirtiisii uu ku dhacay taasna waa nasiib xumo alxamdulila ilaah ku mahadsan haddana nasiib xumo wuxuu ku dhacay hooyadiis uu soo socday maxal abees sariirtiis barkinteeda ku dhacay haddana taasna ilaah uu mahadeena haddana wuxuu kaaga dhacay maxal abees ma dhaawacmano mano dhaawacmano maanta waa waxa isbitaal aan orodo ma naqano
نصيب حما هذا هو كذا داعي مضحى يمسكها أي كذا داعي تاسنا الحمد لله إله كم عسان إن لله وإنا إليه راجعون فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وحاله إنه داعي إلهي بقى وما نقينا ولا عليه المسلمين تأم دام أسكو حنو آن هاي أو أسكو دل آن هاي أسكو ديجار آن هاي أسكو دروف آن هاي أسكو دوات آن هاي وحق أسلنا مل كسي جوان إن معنا هو قرب سيان حاس كاس طوعا يو الماس وبالله التوفيق وحد جيدين ها دعوه لسه كجرا حتى ويلك حتى هذا دائما دونا دعوه لسه وها عقل يسوع عليه مركا رقم كي وات الدواء لحدنا يكو لحدنا اللواء ابر سدح وات اكتين يا لسنين نولل دون يقود دون ويا لسنين شلق انا يا تلفشن كان متاقنين لمركيني كمشيقنين maatina la barkeeyo waxa ka waxa kaliftay dhabaatay oo masiiwada meesh ka dhacday taliska ciidanka booliska ayaa sheegay inay dad u soo qabteen madaficii lagu garaacay ama ku soo dhacay xaafada ka tirsan magaalada muqdisho afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sadiiq aadan dooddisho ayaa waxa uu sheegay in madaficidaasi ay ahaayeen kuwo macmala isla markaana lagu dhibaateeyay dad shacaba sida uu hadalka u dhigay waaxda barwaaqo ee degmada Dayniile dhul baadiye ah oo ku yaala goof ku yaala oo meel baadiye ah oo banaann ayay si dhomaalaysay waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah gantaal macmal ah rocket macmalaha kii asbuucii hore aad ku aragteen ay ka soo tuureen ciidanka howlgalayeen degmada Garas Baalle noociisi sidaas oo kalato ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan macmalkaas gantaalka ayay ka soo rideen degmada Dayniile gaar ahaan waaxda barwaaqo hubiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxalli gantaalkaas wax taargada aan lahayn ama wax yool aan ku soconin oo kaliya ujeedadoodu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo de ay saxafad u isticmaalaan in magaalada ay ku soo dhaceen hubiyaal ayay maxay ahayd ay qawaarijtu saaka hubiyaasha soo tuurtay nasiib darro hubiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waabari waaxda hanti wadaag ayuu ku dhacay wuxuu ku dhacay meel banaan ayaa mid koowaad ku dhacay kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin sida horeba qawaarijtu ay dadku dhibaateen jirtay ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa wuxuuna dhibaateeyay qasaaraha qoyskaas uu geystay ah ilaa 5 qof waxaa ku dhintay 3 qof aabihii iyo 2 caruur ah sidoo kale waxaa ku dhaawacantay 2 kale ee qasaarahaas qoyskaas soo gaaray inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay uu naxariisto dadkii ku dhintay ku dhaawacmay ilaahay uu booga dhayo ciidamada amaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen waxa la gaaray goobtii waxa gacanta lagu soo dhigay qof eedaysan ah la tuhunsan ah oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan dadka shacabka agaarsiiyaan isagana baaristiisa socota eedaysanahaas dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xogga dalka ay howlgalo ku fashileen weerar qaraxya oo ay damacsanaayeen neefuliyaan xubna ka tirsan Al-Shabaab howlgaladan qorsheysan ayaa ciidanka gorgor waxa ay ka fuliyeen aagga degmada Galcad wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku soo waramayaan in maanta ciidanka xogga dalka gaar ahaan kuwa gorgor ay howlgalo ka sameeyeen aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo dawladdu ay sheegtay inay ku fashiliyeen weerar qaraxya ah oo ay damacsanaayeen inay fuliyaan xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab warkan ka soo baxay dawladda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgaladooda ku gaareen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhiigtaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ururka 7aad iyo 9aad ee guddiga 18aad ee kumandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan gaarka ah ka sameeyay deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhiigtaar oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxaana ay ku fashiliyeen dhagar ay bulshada Soomaaliyeed u maleegayeen Al-Shabaab isla markaana la damacsanaayeen ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka gorgor sidoo kale taliyaha guutada 7aad ee ciidanka kumandooska gorgor dhamme mahad iimaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalada waxaana uu sheegay inuu ahaa mid lagu baacsanayo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga degmada Galcad mahad iimaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi taliyaha ayaa intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi isaga oo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda degmada Galcad oo ka mid ah
مغالوين كي اغودن بيي اي لغساري الشباب وايا وحامرارك قاركود كسو قادة ويررو دقال مياش الشباب اسكو سو الدوب وقبالة قلقدود يمدوك ايا وحاهاتن كسعون ايا قلوف كدن هاد دقال مياش الشباب ولدون ايو ان قبالة سي ديگان ده هستقبا لغسارو وزيرك قاشان ديگا حكومة دا صوماليا ايا مغالي ده مغدوشة كفوري كلا مغدتشي اه ولوغا ارنساني هند الشرعيات كالدفاع قرنكا كولانكا ايا اها ميد اركتيه كالدوان اللي اسكوي ديارساني سلامركانا دود لغا سميني يي شرعيغان يسيدا اي تهي ان لوغو دغمو وزارد دا وحي كامي تهي هي ادها ان بورغورين او هير فدرالة او قرنكان قودهان دفاع ييسا كشاقينيس وحكالون الدونك هرمري وقوري إن هيادها السيفلكا أي كنترولان هيادها أمانك وحان رمنا مركين أي كم وقضان تلوين كينا يتسالين كينا سيدا أقوان أكسن ووهبون أي أشقين كران أما أود أشقين كران هيادها أمنيقا يو هيادها السيفلكا ولوغو تلقلي إن أي معمولان أما كنترولان وحكالون عاد وجعلنا هاي أن ندقو صوب بندق ناس بابتا ندقو كأنه وعن ربنا أن تلوين كين تسألوين كين ودقي سن وحي تعي سادل سعودين دلكم حو كجرا حالة دقال وحو كلو كجرا وحقيق دي وحفي عن اللقاء قاري اسبدل نبادات وسياسات مروالبو إن دلك كردغو haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhaxmilmaan dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodi oo ciidan kana zahan وحيابها انت بدن لسوق قبصده او نوقده وحان كلون ربنا ان شعب كصوماليات تلوين كودي يودي ابو يهنودي دوحان او يدينين او ميمسان وحي تاي سادا او هبون او ارنكا لو هرقلين كار اني كم موقت مركا اذا او مهسنتين تلوين كينا يتسالوين كينا يو سادا او جعشهين انات اي وغم موقت او يهنود وغم موقتان دوكومنتيغان وان سو دوينينا waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda oo horeeyo agaasimaha wasiir ku xigeenka wasiir dawladda agaasim waaxyada iyo la taliyashi sharci oo kasoo shaqeeyay hawshan quruxda badan oo nolina u dhiman tahay still wada tashiga kale ay u sii dhiman tahay oo aanan gabagabaheyn waa u mahadcelinayaa waxaan kala warbaynaa u mahadcelinayaa intii kasoo qayb gashay oo waqtigooda qaaliga noo soo hurtay oo iyagoo laga yaabo inay hawl muhiim ah leeyihiin halkaan noogu yimid si ay ra'yi iyo aqli iyo noogu kordhiyaan waan u mahadcelinayaa cid walba oo waqtigeeda noo soo hortay waxaan raa hadii Ilaahay yiraahdo inay ka soo baxdo arin wanaagsan oo miro dhal leh iyo talooyin wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa salaamullaahi calaykum raxmatu wa barakaatu maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay kulan looga hadlay amniga caasimada ay ku yeesheen xarunta degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir kulanka ayaa waxa gudoominayay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada iyadoo ona looga hadlayay wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee amniga iyo sidii markaasii loo sugi lahaa amniga caasimada kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa looga hadlayay sar u qaadida sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho bilic soo celinta caasimadda iyo arrimo kale oo ay qayb ka tahay sidii loo la xisaabtami lahaa laamaha kala duwan iyo arrimo kale oo ay qayb ka tahay sidii ay wada shaqeyn lahaayeen laamaha kala duwan ee hay'adaha amniga dawladda gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri yabo ayaa faafahinka bixiyay ujeedka kulankan waxaana uu sheegay in ay ka maamul ahaan diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta degmooyinka iyo mas'uuliyiinta kale ee u xilsaaran dhanka amniga waxaan joognaa degmada Yaqshiid waxaan ku nimid guddi gudoomiyaha gobolku sameeyay oo la yiraahdo guddiga
كرميركا دبقلكا يقيمينتا ومعلمها المرأة دقموين كالدوان قبل كبنادر لوغونا التلقل إنو دردر قليو شبغوين كالدوان مامل كقبل كبنادر أوهيو جارهان مدة بلشدة اللهيو دقموين كسعوتا وحاوه الرأي السؤالة أدو فربضان أيها قدومياش دقموين كمامل كدقمدر دمان قد جاس ويدينا أي وأي كم التهاي مدة وجه الرئيدة أو كم مدة وح كم مدة أمنجة دقمدة سدا مملكة دقمدة هي هذا أمانك أي وضع الشقيان سدا أختهين أمنجو هذه هذا يوم مهم ويا هي مدة الصوماليات جارهان مملكة جبل كبنادر ومهم مركا هيا لها أمانك يمامولك القبلك كارهان دقمدو إنا يوضى الشقيان ما دام الدقمدو أي أتهي أمنيك بيس أي أتهي أما أي تهي ماشي ماركتي لوغو الشقي لها ومدى لوغو الشقي لها ما دام تلياشي سلق يدا كي ماركتي بوليسك يكيرنا بسوقده يقدميه الدقمدو لابدو بالدقمدو أي كوضى الشقيان قيمين تاس يدبا قلكاس وصعدونا dad badan ayaa waxay ku mutaysan doonaan haduu Ilaahay yiraahdo dalacad ku mutaysan doona dad badanna waxay ku mutaysan doonaan in la yiraahdo waxa hadda ka dambeeya ma astaahishid inaad maaragtay bulshada u shaqeeyid dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo dhalinyaro oo fikir leh oo raba inay maaragtay bulshadooda u shaqeeyaan awoodoodana tijaabiyaan ayaa barnaanka joogta هدو إلهي يرهدو وحن رجيني إنا إنا ماركت أن قولي سدونو وحن رجيني إنا إنا ماركت هراء سعود دونو وحن رجيني إنا إن ما دام مقالة دا وحبادن أي اسكبت دلين حقي أمنيقا أي وحبادن اسكبت دلين ما لها كلاق وماركت أيضان الربا إن لغش قيانا إنا وحبادن اسكبت دلين دونان كولان كان أيا وحي وكسو آدي يا حلي أمنيقا مقالة دا عاصمة دا مغدشو ومدوين كيدن بقها ميد سوهقاقي أو نبدون marka laga soo tago falal amniga lidi ku ah oo si dhif ah kaga dhacay caasimada gudahaana dawladda warkood kala socoteen televisionka caalamiga Rest TV wanaagantahay nabad galiyo